Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa gaaray dalka Jabuuti, waxaana uu halkaasi kula kulmay dhiggiisa dalka Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Gele. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheena Safiya Cismaan Cabdulle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hoggaaminayo ayaa gaaray dalka Jabuuti isagoona kulan la qaatay Madaxweynaha Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Gele. Arrimaha diiradda lagu saaray kulanka labada madaxweyne waxaa ka mid ahaa xoojinta xiriirka walaaltinimo, xaaladda guud ee gobolka Geeska Afrika, iskaashiga amni ee labada dal, iyadoona kulanka labada madaxweyne si aad looga hadlayay xaaladda amni ee dalka. Waa kan wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka warbixinaya waxyaabaha ay ka wada hadleen labada madaxweyne. Dalka Jabuuti waa dal walaalo aanu nahay, labada madaxweyne waa hiil walaal, waa laba dal ma aha, waa hal dal oo runtii waxaan dhihi karaa oo Soomaali. Ayadana waxay daba socotaa arrimaha amniga iyo gaar ahaan AMISOM, sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah ee hadda ay ka wada hadlayaan waxaa ka mid tahay iskaashiga labada dal, sidoo kale iyo qaabkii maadaama ay ka mid yihiin dalka walaalaana ee Jabuuti ee dalalka sidoo kale ka jooga ciidamada AMISOM ee dalkeenna Soomaaliya, sidii iyada sidoo kale isaga kaashan lahaa arrimaha amniga iyo la dagaalanka ee argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaana soo gabagabeeyey booqasho shaqo oo maalmihii ugu dambeeyey ku joogay dalka Burundi. Hase ahaatee, haatan madaxweynaha ayaa booqasho kale oo hor leh waxa uu ku joogaa dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa beenisay inuu madaxweyne Farmaajo tagayo magaalada Addis Ababa si uu ula kulmo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa goor dhow dib ugu soo laaban doona magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya kadib booqashadiisii wadamada Burundi iyo Jabuuti. Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.